dhacdooyinkii dunida soo maray 2016 ayaa sida sannadihii ka horreeyey ee soo maray dunida uu ahaa mid waayihiisa u lahaa aadmiga, kaasoo muddadii 356 maalmood ee tiradiisu ahayd aynu ku xasuusanayno dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay goobaha dhacdooyinka iyo intii la socotayba qaad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxooda. Dhammaantood kala soco telefishinka qaranka Somaliland oo idin soo gudbin doonaa si taxana. Saddexdii bishii Abriil sanadkii 2016 ayaa Donald Trump si baan u weeraray gaashaanbuurta NATO iyadoo Hillary Clinton arrintaasi ay jawaab ka bixisay. Bilyaneerka uu tartamayay musharaxa shaqada madaxtinimada ee jamhuuriga dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerarkii ugu adkaa ku hujumay gaashaanbuurta NATO oo ay isbahaysiga military ee Mareykanka uu hoggaamiyo ahna tan ugu quwadda weyn la dunida. Musharax Trump ayaa gaashaanbuurta NATO ku tilmaamay mid hawsheedii gabtay oo aan la kala diro loo baahan yahay meeshana ay ka baxdo. Waxa uu canaantay tamar darro iyo in ay gaabisay la dagaalankii argagixisada, loona baahan yahay in arrintaasi ay ka gaabisay daraaddeed lagu kala diro. Markii hadalkaasi ka soo yeedhay ayaa waxaa jawaab kulul ka bixisay musharrix xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Hillary Clinton, waxaana sheegtay in Trump dagaal ku hayo xulufadii Mareykanka ee dunida, gaar ahaan kuwii isbahaysigooda la lahaa dalka Mareykanka. Saddexdii bishii Abriil sanadkii 2016 waxaa soo shaac baxday fadeexadii sirta Panama loogu magacdaray, taasi oo galaafatay madax badan oo dunida ah, isla markaasina fashilisay lacag malaayiin doolar ah oo madaxweynayaal iyo boqorro siyaasiyiin iyo ganacsato waaweyni iyagoo ka baxsanaya cashuurta waddankooda ay dhigteen bangi ku yaala dalka Panama. Shirkad beereed ka shaqeysa howlaha cadaaladda oo lagu magacaabo Mossack Fonseca oo ahaytii lacagahaasi sida qarsoodiga u kala xawili jirtay ayaa sirtan laga helay, waxaana fadeexadaasi ruuxday dunida, taasi oo sababtay in hoggaamiyeyaal tiro badan oo ra-iisul wasaarihii dalka Islaamka uu ka yahay ay iska casilaan xilkii ahaayeen. 5 Abriil ee sanadka tagay, maxkamadda dambiyada adduunka ayaa laashay eedihii ku lidka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo saxafiye caanka dalka Kenya oo isna ku eedaysna in uu ka qayb qaatay dambiyadii iyo rabshadihii ka dhashay doorashadii sanadkii 2007 ka dhacday dalka Kenya oo dad badan ay ku dhinteen. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo saxafigana maxkamadda caalamiga ee dambiyada dunidu buurisay eedeymahooda ayaa hore loogu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen dhagaro iyo xasuuqyo ka dhacay dalka Kenya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan cidna loo maxkamadeyn. Waxa markii maxkamaddu ay laashay dacwadda madaxweyne ku-xigeenka Kenya dabaaldegyo dhigay taageerayaashiisa, laakiin hay'adda xuquuqda aadamiga ee Human Rights Watch ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay go'aanka maxkamaddu ay gaadhay. 9kii bishii Abriil 2016, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron ayaa galay toddobaadkii ugu xumaa siyaasadda ee abid soo marta. Duufaanada siyaasadda ee ra'iisul wasaare Cameron ku kacay oo ka dhashay fadeexadaha sirta Panama ee dhowaan la baahiyeeyay musuqmaasuqa cashuurta baxsiga ah ee shirkadda aabihii ku eedaysan tahay, inkastoo iscasilaadiisu aanay ku salaysnayn fadeexadaha lagu soo ogay ee dadweynuhu ay kaga cabanayaan kuna mudaharaadayaan, balse midowga yurub markii Ingiriisku uu ka baxay uu iscasilay David Cameron. 10kii bishii Abriil sanadka 2016 madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa qirtay guuldaradii ugu weyneyd ee siyaasadeed oo galay intii uu madaxweynaha Mareykanka ahaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa wareysi u siiyay telefishinka Fox News kaga jawaabay khaladaadkii ugu weynaa iyo guuldaradii ugu xumayd ee maamulkiisu sameeyo. Madaxweyne Obama oo sababta faragelinta Liibiya uu khaladka ugu weyn ku tilmaamay iftiiminaya ayaa yidhi, waxaa suuragal ahayd haddii aanu xisaabta ku darsano cawaaqibka mustaqbal ahaan ka dhalan doona faragelinta ciidan ee Liibiya, taasi haddii aanu si dhaba u darsi lahayn waxa ay ka yareyn lahayd meesha dhibaatada hadda ka dhacday. 13kii Abriil 2016 sanadka galbaday, madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad
iyo xaaskiisa ayaa codkooda ka dhiibtay xarunta beledeyaha umawiinta ee bartamaha magaalada Dimishq, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay ee muddo shan sanadood ah oo dagaal ka socday dalkaasi ay lamaanahani codkooda meel kaga wada ridaan. Doorashada baarlamaanka dalka Suuriya ayaa 3,500 oo musharax ay u tartamayeen 215 xubnood ee golaha baarlamaanka ama shacabka ee dalkaasi ka kooban yahay. Waxaanay doorashadani oo ahayd tii afraad ee intii dagaalku socday laga qabto dalkaasi kala dhacday deegaamada maamulka Asad ka taliya oo keliya. Isla maalintaasi diyaarado Ruushku uu leeyahay ayaa duulimaad daandaansiya waxay ku qaadeen markab Mareykanku leeyahay. Dowladda Mareykanka ayaa cambaareysay daandaansiga diyaaradaha Ruushku ay kula kaceen markab kuwa diyaaradaha qaada oo Mareykanku leeyahay, kaasi oo marayay biyaha caalamiga ah ee badda Baltiga. Sida warmurtiyeedka Mareykanku ku cambaareynayo hujuunka daandaansiga ah lagu sheegay waqtigaasi, laba diyaaradaha dagaalka Ruushka ee loo yaqaano Su-24 ayaa hanjabaad iyo daandaansi isxiga kula kacay markab dagaal oo marayay badda Baltiga. Labadii maalmood ee Axadii iyo Isniintii ee waqtigaasi waxaana diyaaradahani markabka Mareykanka u mareen masaafo 8 mitir oo keliya. 17-kii bishii Abriil 2016-kii shirkadda diyaaradaha Faransiiska ee Air France ayaa dib u bilowday duulimaadyadii ay dalka Iiraan ku tagi jirtay oo istaagay sanadkii 2008-tii markii cunaqabataynta caalamiga lagu soo rogay dalkaasi Iiraan. Duulimaadkii ugu horeeyey ee Air France ugu duushay Iiraan wafdi culus oo warkacayo wasiirka gaadiidka dalka Faransiiska ayna ka mid yihiin madaxda 6 shirkadood oo kuwa ugu waaweyn dalka Faransiiska ah waxay ka duuleen madaarka Charles ee magaalada Paris. 20-kii bishii Abriil 2016-ka boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabeth ayaa 90 jirsatay, waxaana xus ballaaran loogu qabtay guud ahaan dalkaasi oo dhan oo si weyn looga xusay, taas oo lagu maamuusayay dhalashadeeda. Boqoradda ayaa noqotay qofkii ugu cimriga dheeraa boqortooyada dalka Ingiriiska ee muddo intaas dheer ku fadhiya taajka boqortooyada, waxaanay baradhaafisay ayeedeed Victoria oo iyadu rikoorka ku jirtay. Boqoraddan Queen Elizabeth ayaa 64 sanadood dhambaysatay boqortinimada dalka Ingiriiska. Geesta kale, xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegaya ayaa laga qabtay dalka Ingiriiska caasimadiisa London, waxaana cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi ay salaan sharaf u rideen 22 madfac oo ay ugu dabaaldegayaan 9 guuradeeda. Dhinaca kale, gabadh muslimad ah oo lagu magacaabo Nadia Xuseen ayaa ku guuleysatay samaynta keega dhalashada boqoradda Queen Elizabeth oo tartan ay u galaan haweenweynaha dalka Ingiriisku. Waxaana soo farsamaysay keeg ay la dhacday boqoraddu oo noqday kii ugu horreeyay ee qof muslim madow ahi uu ku guuleysto kuna hantiyo guushaasi. Bishii Abriil 2020-kii sanadda 2016-ka, maamulaha ugu sarreeya wakaaladda sirdoonka dalka Mareykanka gudihiisa u qaabilsan ee FBI-da ee loo yaqaan James Comey ayaa cadeeyay in 1,300,000 oo dollar ay sirdoonka Mareykanka ku bixiyeen jabinta telefoonka gacanta ee uu lahaa ninkii weerarka geystay. James Comey ayaa xaqiijiyay warkii hore loo shaaciyay FBI-du adeegsatay kooxaha hankariska loo yaqaana ee jabiye elektroniga, waxaanu kaga jawaabay qiimaha ay ku bixiyeen mid aan aad u badnayn oo xitaa ka sarreeya mushaharkiisa inta uu xilka hayn doono oo dhan haddii la isku geeyo. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadka 2016-ka, bisha May 4-teedii sanadka 2016-ka, dab weyn ayaa baabiyay keymaha waqooyi ee gobolka Alberta ee dalka Canada, isagoo si weyn ugu sii fiday magaalada Fort ee gobolka Alberta, waxaana socday howlgallo lagu daadguraynayo ilaa 80 qof oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaaladaas. Xaaladda ayaa ka sii dartay, waxaana dabkii uu sii hulaacay inta badan xaafadaha magaalada Forto iyo meelihii deegaanadaas ay dadku degganaayeen, taasoo cabashadooda laga dareemayay muwaadiniinta ku dhaqan deegaanada uu dabku baabiyey. Dowladda Kanada ayaa ilaa iyo 80,000 qof dad lagu qiyaasay ka daadguraysay deegaanada uu dabku ku habsaday, waxaanu dabkaasi noqday masiibadii ugu weyneyd ee dhinaca deegaanka ah ee ku habsata dalka Kanada.
bishii may lixdeedii ee sanadkii tagay ee 2016kii xisbiga shabdaalaha ee dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka dhaaday in murashaxoodii Mayorka London Sadiq Khan uu ku guuleystay doorashadii dawladaha hoose ee dalka Ingiriiska ka dhacday. Sadiq Khan oo ah garyaqaan muslim ah ayaa noqonaya mayorkii ugu horeeyay ee muslim ah ee maayarnimada caasimadda ugu weyn midowga Yurub ku guuleysta. Waxaana uu garyaqaankan qunyar socodka ah ee Sadiq Khan ka adkaaday musharrixii bilyaneerka ahaa ee xisbiga conservativeka ama qunyar socodka ee SAG Goldsmith. 8-dii bishii May 2016 ugu yaraan 37 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkii ugu xumaa Afghanistan. Shilkaasi ka dhacay dalka Afghanistan, kaasoo lagu tilmaamay kii ugu xumaa dalkaasi. Waxaanu shilkani dhacay kadib markii booyadaasi ay 2 bas oo rakaab ah ay jiiday jidka isku xidha magaalooyinka Kandahar iyo Kabul. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ayaa xaqiijisay dhimashada 37 qof oo ah rakaabkii la socday basaska ay booyada shidaalka siday jiiday. Waxaanu shilkani noqonaya kii ugu xumaa shilalka dhiigga badani ku daato ee dalka Afghanistan ka dhaca maalin walba. 10-kii bisha May 2016 haween u dhalatay dalka Hindiya oo da'deedu tahay 70 jir ayaa noqotay hooyadii ugu da'da weyneed ee dunida la diiwaangeliyo. Haweenidan oo lagu magacaabo Dalchirde Kaur ayaa 70 jir ku dhashay gabadh noqonaysa ilmihii ugu horreeyay ay ku curato. Hooyadan 70 jirka ku noqotay hooyada oo muddo 46 sannadood ah xaas ahayd ayaa wax caruur ah oo hore aan dhalin, waxaanay gabadhan yar u noqonaysaa tii ugu horreysay ay ku curato. Hooyadan ayaa lagu sameeyey bacrimin, kadibna uurka loogu beeray dibadda, gudahana loo dhigay ilmagareenkeeda. Waxaanay sidaasi ku umushay gabadh yar oo ay ugu magac dartay Amran, waxay noqonaysaa hooyadii ugu da'da weyneed ee la diiwaan geliyo. Halka odayga qabaana uu ka yahay 97 jir lagu magacaabo Mohinder Singh Bill. Bishii May 12-keedii sanadkii 2016 golaha sanadka dalka Brazil ayaa xilkii ka qaaday haweeneydii madaxweynaha dalka ka ahayd ee Dilma Rousseff si ku meel gaarana xilkii ugu dhiibay ku-xigeenkeedii. Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Brazil ayaa ogolaaday in xilka qaadista haweeneyda madaxweynaha u ahayd dalka ee Dilma Rousseff, taas oo hore golaha sharci dejinta ee dalkaasi uga qaaday maamuuska xayuubinta impeachment-ka loo yaqaano, cod loo qaaday markii golaha tashi dheer uu ku jiray muddo 22 saacadood ka badan, ayaa 15 mudane ay ogolaadeen maamuuska xayuubinta madaxweynihii dalka Brazil, waxaana diiday 22 xildhibaan. Sidaas ayuu meelmar ku noqday xilka qaadistii madaxweynihii dalka Brazil, waxaana xukunkiisu ku meel gaar loogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkii dalka Michel Temer. 15-kii May ee sanadkaasi tagay 2016-kii wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa taariikhda markii ugu horreysay haweeney u magacowday hoggaanka guud ee ciidamada cirka dalkaasi sida Pentagon-ku uu shaaciyey. General Lori Robinson ayaa si rasmi ah waxaa loogu magacaabay inay noqoto taliyaha guud ee ciidamada cirka Mareykanka, gaar ahaan taliska waqooyi ee ciidamada cirka Mareykanka. Haweeneydan ayaa waxa la sheegay in khibraddeeda awgeed loogu magacaabay taliska ciidamada cirka, taasi oo sida la tilmaamay dhiirigelin u noqonaysa haweenku sidii ay ciidamada Mareykanka ugu soo hiiran lahaayeen. Bishii May 19-keedii 2016-kii dowladda Shiinaha ayaa beenisay inay Afrika ka iibisay cuntooyin hilib dad ku jiro, taasoo lagu eedeeyay Chinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Hong Ling ayaa beeniyey wararka la xidhiidha cuntooyinka la sheegay in hilib dad ama aadami ku jiro ee uu Afrika kalluunka ama hilibka qasacadaysan uga iibshay, taasoo si xoog leh warbaahinta dalka Zambia ugu eedeysay Shiinaha iyo cuntooyinkiisa uu Afrika u soo dhoofiyo. Eedeymahan la xidhiidha in Shiinuhu kalluuno iyo cuntooyin hilib dad ku jiro uu Afrika ka iibshay ayaa shaki weyn ku riday dadka Afrikaanka oo saska qaaday dhammaan alaabta lagu farsameeyo waddanka Shiinaha. 23-kii bisha May 2016 sheekha ugu sarreeya culimada diinta Islaamka ee madhabta Sunniga ee jaamacadda Asar iyo baadariga ugu sarreeya diinta Kristaanka ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyay ee foolka fool ah.
بهذا يوجد سرية دين كريستانكا بوب فرانسيسو إيه الشيخ هجامي علماء أسر الشيخ أحمد الطيب أي كلن كوي الشيء حرون تفاتي كنكا إيه لغة تلية دين كريستانكا كلن كان وهاكي وجوه رية إيه لبدا لنا عسكوا كهان أي كجهل لنا عسكوا سودوين تديمها إيه سيد وده هذا اللي لوقفوا لها لبدا لنا إيه لبدا مجتمع هو كلعب تصدى مذهب السنة أو تنجو دين كريستانكا إيه دين كريستانكا كارهان مذهب كاثوليك بشي مي أفري لباتن كيدي سند كي لبدي كوني اللحي طبانكا قولها سري هوغانك دلك إيران أيا روغ عداسيغا شنشيرو أيا قدوميو ادورتي أحمد شنادي أو كميدها حمنها ميالك أدق أيا قولها كاسو نقون أيا هوغاميها أغو أود سريا شموريادا كعانك إيران قولها سري أيا خبرد هوغانك إيران أيا أحكان دورتا hoggaamiyaha ruuxiga ah ee dalka ama ayatollaha ugu sareeya ilaalada kacaanka dalka Iran waana golaha ridi kara xisaabiyaha hawshiisana ku ilaaliya waxaana gudoomiye ay u doorteen Ahmed Janadi oo 90 jir ah oo hoggaamin doona golaha tan iyo inta muddo xileedkiisu uu dhamaanayo 22kii May ee sanadka tagay إمارات دبي أي واحد لقى هرجلية كثيرة صناعية ونوعه وكل سبيها الدنة دويدل ملحوين كحجان كإمارات كعربتها أهنا رئيس الوزراء هذا الكاسي هي حاكم كدبي الشيخ محمد بن رشيد آل مكتوب أي حد لقى واحد كترين كثيرة صناعية ونقول ستيوجو رئيسي النوعه ده ولقى هرجلية إمارات ديسا كثيرة دني عصب أو دمانتيت كسامي سنسيبد أيا نقونا سا مدنو عيدو أو كعصبية هاي وحاناي كثيرة دني باحادهان أي كفرد دا دول قياستي سو أي تهي طبان كون أو متر أو أفرچي باران تاسي أو شان كون أو تن عريسكي دا لغو قياسي بسمها كثيرة دا سناعيغا أيا غاتي مدوكو يطبان بلودا أو انتا لغو سميي بريغا لور هاي بدوين تا دحده دا لنا دحبتومي جسيرة ده برج العرب تريس أي نقول سا ميد وحوين كبدلي دون تا نظام كا اسمها الدنيا بشي ما يكون يصدق كذي أباكون يلحي طبعاً كي واحد جري ذي هو جميع هي كم هذا بولساريو حرين تصحراء قربت مدو كوي أفترض صنول إحنا مضحوها هو جميعها كم هذا حرين تصحراء قربت أطلع على من شتي محمد عبد العزيز ayaa u geeriyooday xanuun hayay dartii istalka Algeria waxaanu hoggaamiyaha jabada Bolusaariyo muddo 4 sanadooda halgan ugu jiray sidii dhulkaasi uga madax banaan lahaa dalka Morocco waxaanu dhintay hoggaamiyahani kansar lafaha kaga dhacay Maxamed Cabdul Aziz ayaa hoggaamiye u noqday jabada Bolusaariyo sanadkii 1970-tankii waxaanu dadaal badan u galay sidii uu saxaraha galbeed uga xoreyn lahaa boqortooyada Morocco oo ku doodeysa inuu gobol dalkeeda ka tirsan yahay Kowdi bishii June 2016 ka dalka Switzerland ayaa hirgeliyay dhabaha tareenada dhulka hoostiisa mara ee ugu dheer dunida. Waxa si rasmi ah dalka Switzerland looga furay jid tareen oo mara dhulka hoostiisa kaas oo lagu tilmaamay kan ugu dheer dunida ee hoos mara waxaanu soconaya masaafo lagu qiyaasay 70 km. Dhabahan xadiidka tareenada dhulka hoostiisa mara ah ayaa 90 km oo ka mid ah ku hoos jiraan buuraleyda aadka u dheer ee Alps loo yaqaan ee xiriirisa wadamada Switzerland iyo Faransiiska sida la filayo sanadka 2014 ayaa la furi doonaa dhabahan oo dhameystiran kaasi oo isku xiri doona waqooyiga Yurub oo dhan bishii June 3-deedii 2016 waxa geeriyooday boqorkii feerka adduunka محمد علي كلاي محمد علي كلاي ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Kentuck City ee dalka Mareykanka halkaas oo loola qararay kadib markii laga soo booday neef mareenka محمد علي كلاي boqorkii feerka adduunka ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 74 jir waxana si weyn geeridiisu محمد علي كلاي uga murugooday dhamaanba ummada ku dhaqan dunida madaxda iyo warbaahinta dunida ayaa u kala dheereeyay tacsida iyo ka waranka taariikh nololeedka halgamaagii muslimiinta iyo dadka madow ee maxamed cali kalaay oo lagu xasuusto tartanka feerka oo ahaa boqorkii feerka adduunka 6 June 2016
أيام ميد كم محمد علي كلي أو أي وهلين ين مدحوين يال إيه حدقها أدون كأجوع عنصني وحلاقي مجالدي وكل شيء إلا وسفيل كم نندد ويناه أي صفنات لما با ودون كي لسيمر يي ميد كه بغر كي فرك الدنيا محمد علي كواسي أو يج أو تيريسن أباح كوبا يي جاريجا ميد كو وصارنا إلا يو كجاري مجالدي وكل شيء كنصو برباري إلا وسفيل oo ku dardaarmay in lagu aaso sida qoyskiisu ay shaaciyeen maayirka magaaladaasi ayaa baroodiiqda maxamed cali iyo jawiga ay ku jiraan ku tilmaamay mid qalbi jab iyo murugo isbarkana laakiin ay hab maamuska ugu qiimaha badan ku sharfi doonaan waxa aaska maxamed cali kale ka qayb galay madax iyo dad badan oo aan kuwaasi oo si rasmi ah loo shaaciyay madaxweynaha turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynihi hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo aktarka Billy Crystal bishii junto dowladeedii 2016 haweenay qunyar socda ayaa loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Suuriya Hadiya Al-Abbas taasoo noqonaysa haweenadii ugu horeysay ee gaadha mid ka mid ah kuraasta ugu sareeya ee dalka Suuriya uguna maamuska badan Hadiya Al-Abbas ayay dhamaan xubnaha golaha baarlamaanka dalkaasi u wada codeeyeen waxayna ku soo baxday codkii ugu ballaarnaa ee gudoomiye baarlamaan lagu doorto Todobaadkii bishii June haweenadii laga adkaaday doorashada dalka Mareykanka Hillary Clinton oo loo landheer kula jirtay gudaha xisbiga kala tartamaysay ayaa waqtigaasi ku dhawaaqday inay ka guuleysatay oo tiradii loo baahnaa ay heshay kana adkaatay musharaxii kula tartamayay gudaha xisbiga Dimuqraadiga ee Bernie Sanders musharaxii Hillary Clinton ayaa kumanaan that a woman will be a major party's nominee for president. Musharax Hillary Clinton ayaa kumanaal dad oo taageerayaasheeda ah kala hadashay fagaare waxaana u sheegtay inay guushii ugu weynid ka soo hoysay tartankii gudaha xisbiga Dimuqraadiga. Hillary Clinton oo ku sugnay deegaanka Brooklyn ee magaalada New York ayaa ku dhawaaqday guusheeda waxa ay ugu baaqday musharaxii la tartamayay xisbiga gudihiisa iyo taageerayaashiisu inay ku soo biiraan oo ay quwadooda meel isugu geeyaan si ay uga guuleystaan musharaxa loolankaada kula jira waqtigaasi ugu dambeyntii ku guuleystay doorashadii madaxtooyada Donald Trump bishii June 14-keedii 2016-kii dawladda Faransiiska ayaa si ku meel gaar ah khamriga uga mamnuucday magaalooyinkii lagu qabanayay tartanka ciyaaraha qaramada Yurub ee sanadka 2016-ka waxaana sida la sheegay go'aankani uu ka dhashay absif dawladda Faransiisku ay ka qabto in rabshada ay ka qarxaan taageerayaasha wadamadoodu ay ka qayb galayaan ciyaaraha koobka qaramada Yurub ee sanadka 2016 dalka Faransiiska ka qabsoomayay goobaha lagu iibiyay khamriga ee magaalada Lille ee waqooyiga Faransiiska ayay ka dhacayse ciyaartii Ruushka iyo Slovakia ayaa albaabada loo laabay waxa kale oo heegan adag la geliyay ciidamada amaanka ee dalka Faransiiska waxaana mas'uuliyiinta dalkaasi talaabadan ku tilmaameen mid wax weyn ka tari doonta nabadgelyada iyo habsami u socodka koobka qaramada qaarada Yurub ee sanadka 2016 ee dalka Faransiiska ka qabsoomayay oo rabshado iyo dagaal ku urtay dadoyinkii dunida soo maray 2016